markaa qof connection lagu aaminayna waad garanaysaa. Anu markaasaan isbaranay waxaa qofka markaa dambe saacadda u dambeysay talowga dambe ee ilaa iyo aan tegayay gobyaray haan talaabayna waxaa ninka habeenimadiisii aanba bixiyaba ahaa. Markaa xidhiidhada kalena kaasay ahayn oo qaabab baa jiray loo wada hadli jiray way garan karaan. Wuxuu ahaa albaabkii ama gateway-gii laga gelayay meesha ama cidda la dirayo, cidaan isaga marin waa cid basaas ahayd oo kale. Markaa qolada xaggaasina way la soconaysay dadka meesha ka tallaaba, meesha la ilaalinayay ee dadku iskamay tegayno, qaar baa basaasiin ahaade oo bal waxaan laga meesha ma garanaysaa. Markaa connection-ka cidda lagu aaminsan yahay ee gudaha xale qofkan guduhu dee khatar buu ku jiraa, waad ga arkaya adigoo shaqaynaya haddii lagu basaaso waa khatarteyda. Markaa waa la ilaalin jiray xitaa xaggaa markaanu joogno sheekadiisii waxaa hoos baa loo dhigi jiray. Laakiin aniga waxay ii sheegeen geeridiisa markay soo cabdilaahi askar lala soo baxay ee ay wadeen xarshina yimaadeen ay yidhaan saaxiibkaa wuu dhintay biixi, waxay igu bushaareeyey tiimkii operationka soo fuliyey. Taa wadayaal ku soo dhawaada qayb kale oo ka mid ah barnaamijkeena waa joog. Maanta waxaan joognaa taalladii halgamaa biixi Xaaji Xasan Cilmi. Waxa weeyaan markii halkan laga saarayey mujaahidkii weynaa ee cabdilaahi askar biixi waa qofka keliyata ugu horreeyay ee howlgalkii halkan ka dhacay ii ku dhintay. Marka nagruum oo kale intaan howlgalkan dhicin ka hor bay siiqaaneen. Wuxuu tallaabiyey dad badan, wuxuu ka tirsanaa guutadii 20-aad ee deganayd galbeedka Soomaaliland ama Wajale. Nagruma wuxuu ahaa raggays arkeen weliba xog fiican ka haya. Nagruma bal nooga waran biixi Xaaji Xasan, Allah u naxariistay. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Walaal wuxuu ahaa Allah u naxariisto jannada firdiso Allah ka warabi uba helaba jannadiisiiya. Waxa weeye biixi Xaaji Xasan wuxuu ahaa guutada 20-aad ururka degan Togo Jale beebee buu waday. Marka waxa weeyaan dadkii markii ugu horreysay baa dee guutada 20-aadna waxay guutada dhambiisha ah waa tuu ka yimid ninka lagu yiraahdo Ibraahim Koodbuur, taliyaro fara badan oo raggan ka qayb galay operationkana inta badan xaggaasay ahaayeen. Marka waxa weeyaan biixi Xaaji Xasan guutadii uu ka tirsanaa maahe waxa weeyaan dhambiishu markii socotay anaga markaan isbaranay oo Jaalaan isku baranay markaa la geeyey ee layidhi ninkan waa dhakhtarkii aad u baahnadeen ee ciidanka Maxamed Cali ama Afraad. Ninkii joogay buu ahaa meesha, nin wuxuu ahaa dee ciidankii Soomaaliya ka tirsan oo guutada ka tirsan, haddana dee waxa weyn naftiisu ee sanan bay ahayd. Markaa waxaan ku xusuusnay wuxuu ahaa connection-ka isku xidhiidhiya matalan marka la joogay meeshaas may jirin isgaarsiintan iyo waxaan oo dhan. Marka waxaa qofka connection-ka lagu ururiyo oo waxa weyn dee aduu qofkaasia loo aamino waad garan kartaa qiimaha weynuu ku fadhiyey sirta intaa la isku gudbinayey. Marka aadansiina toos loola xidhiidhi jireen riboodka gaarka ah ee gudaha ka imanaya. Marka biixi kaasuu ahaa biixi waa dadka marka waxaan oo dhan isku wada xidhayay haddii ay gudaha ka socotay iyo haddii iyo wixii gudaha looga bayay saraakiil dhaqdhaaqi ka socday oo dhan waxay guuto ay ka tirsanayd. Markaana kulaa mar baan kusoo noqday biixi isaga ay soo kaxeeyey. Markaa waxa weeyaan beebeegiisi wuxuu joogay Togo Jale, laba beebee baa joogay, beebe isagaa wadi jiray oo nooc fiyaadka ahaa ee cusub. Markaa guutada lala xidhiidhi jiray taliye guutuhu Cumar Nuur Karaxiin la yidhaahdo, waxaa ku jiray goobta madaafiicdoo dhan Ibraahim Koodbuur buu ahaa. Waa halka aan kulay xarunta Carabsi la isku yimin jiray guriga gabax, waa sababaha isku keeni jiray dadkaasoo dhan. Markaa biixi wuxuu ahaa nin aad iyo aad u dhiiran oo u magaranaysaa halgamayaasha ah aan iska ahayn hadal iyo waxaase, dee wuxuu ahaa runtii SNMta adduuni sidoo kale sambalkeeda marka laga hadlayo ayuu noo ahaa. Waxyaalaha tusaalayaasha wax weyn dadku cid bay xiigsi ka qaataan, aad baan loo yaabanahay sida loo seexanayo sida waxaasoo dhan baa uu noo samayn jiray. Marka waxa weeyaan biixi kaasoo howlaal markii halkanna dee taa waaba la garanayaaba markii halkan. Laakiin wuxuu ahaa connection-ka halkaa joogay. Markaa qof connection lagu aaminayna waad garanaysaa. Anu markaasaan isbaranay waxaa qofka markaa dambe saacadda u dambeysay talowga dambe ee ilaa iyo aan tegayay gobyaray haan talaabayna waxaa ninka habeenimadiisii aanba bixiyaba ahaa.
marka xiriirada kalena kaas ahayn oo qaabo ba jiray loo wada hadli jiray wayahay yaad xasuusataa oo adiga mooyaane dadkii kale saraakiisha hayday halkan ka talaabayay yuu isagu talaabiyay kale ma wallahi dad badan bay daa ahaayeen oo ama sibil ha noqdaan ama bahal ka noqdaan waxa weyn de soonka waa cid banaysay oo joogtay marka waxa weeyaan dawaal baabkiiba qof kasta oo joogay ama meesha ka tagay way garan karaan wuxuu ahaa in albaabkii ama gateway-gii laga gelay meesha ama cidda la dirayo cidan isaga marin waa cid basaas ahayd oo kale marka qolada xaggaasina way la soconaysay dadka meesha ka tallaaba meesha la ilaalinayay ee cid dadku iskamay tagaynu qaar baa basaasiin ahaade oo bal waxaan laga meesha ma garanaysaa marka connection-ka cidda lagu aaminsan yahay ee gudaha xaala qofkan guduhu dee khatar buu ku jiraa waad iga arkaya adigoo shaqaynaya de haddii lagu basaaso waa khatarteyda marka waa la ilaalin jiray xitaa xaggaa markaanu joogno sheekadiisi ee waxaa hoos baa loo dhigi jiray laakiin aniga waxay ii sheegeen geeridiisa markay soo cabdilaah askar lala soo baxay ee ay wadeen xarshina yimaadeen ay yidhaan saaxiibka wuu dhintay biix waxay igu bushaareeyey tiimkii operationka soo fuliyey oo saa isugu kaa yaqaanay markaasaas ahayd walaal sheekadu macnihii waxaad leedahay qofkii aan biixi xaajxase soo marayn wuxuu isna ma qornaa qof ciidana hoo kale dowladdu soo dirato ajinkana ah sirdoona ha matalan meesha laga tallaabayay ama socodkeeda ama sheekadeeda ayuu qayb ka noqonayay waxa weeyaan macnaha aan uga jeedaa caynkaasa dee ma wada kontrool karayn isagu laakiin waxa weeyaan meesha su-aalaha hadduu sheeko qofku la yimaado waan imid waa kan waa tallaabo ama howlgal baa la samaynayaa kanaa la samaynayaa xidhiidhada caadiga ahaa allen way isdhex socotay ee saliska gudaha ayuu markaa isagu ahaanayay oo sababta aan kuu sheegay weydiinta u xidhnayd kaasoo hala way fashilmeed wixii ah in waxyaalahaan kusii xusuusan karo oo matalan nagu hebena sheekaysan anigu markaa waxaa socday ardaydabaa xidhan iyo ufo marka wuxuu ku fikirayay waa maalmaha intaan xamar loo qaadin weeyaan ufo markii la xukumay wuxuu lahaa marka waxaynu diyaarsanaynaa inaynu jeelka jabinno ama dhexda iyagoo socda aynu ka soo aftuubno waa waxyaala habeenaanu ka sheekaysanay marka qofka waxa ku jiro unbuu dee waad arkaysaa ilaa aakhirkii dambe tii jabintii unbuu ku dhintay isagoo cabdilaah askar bixintiisi la baxaya marka waad arkaysaa sheekooyinkan habeena ka sheekaysanay ka mid ahay in dhexda loo galay oo kaas la sameeyey sababta aynu halkan u taagannahay ay tahay cabdilaah askar baa lala soo baxayaa allahu naxariistee cabdilaah askar markii gudaha lagu galay ee lala soo baxay waxa weyn biixi xaaji xasan ay rasaastu halkaa kaga dhacday marka biixi xaaji xasan marka halkaa kaga dhacday waxa weeyaan raggan socdaa waa rag iswada dhaarsaday dee waxaad ka qiyaastaa xarshin halka inoo jirtay iyo halka laga saaraya iyo waxa ciidan halkaa jooga qaybihii iyo wixii oo dhan biixii wuxuu yidhi waryaa dhegaysta war qaada war ma haysaan cabdilaahi war samgaariga bas war socda waxay damceen inay soo qabtaan war socday yidhaahdeen waxa weeyaan allahu naxariista biixii halkaa kumuu dhiman wuu guurguurtay halkan kaymay ahayd iminka ay dhiseen kaymaha agtooda irgimo ayuu ku dhintay markaa wuu ku nafbaxay markaa walaal taasay ahayd sababta taallada markaa loogu samaynayaa waa obereeshinada ugu qaalisanaa ee slm ka dhacay ee mujaahidiintu wadeen iyagoo isku wada mid ah iyagoo walaala ah iyagoon kala saarayn marka waxa weyn ta aan u sheegayna caruurteenna inay ogaadaan waa qaar baan garanayn baa laga yaabaa maalinta waa operationkii cabdilaah askar lagula baxay raggii la baxay matalan oo dhan ba ku sidkan eeg dadka mushkulad baa iminka ina haysata xumaan bay ka shaqaynayaan iminka biixi xaaji xasan oo kale allah u naxariistee wuxuu ka turjumayaa operationkii oo dhan ibraahim koodbuur uu waday dee markii ma garanaysaa ibraahim koodbuur iyo ciidankii la socdo dhan ayay tilmaamaysaa ee maaha inay qaf gaara tilmaamaysa waa haliyeyadii xilligii adkaa marka waxaad imaajin garaysaa dhiigga halkaa ku daatay ee isagoo guurguuran iyo halkaa ku dhintay taa weeye caruurteenan xusuusan inaynu mar dambe waxaas inagu dhicin halkaynu u soo marray waxaan ay tahay sidaa marka taas weeye walaal sababta tani u tahay markaa xusuus bay u leedahay 12 April bay maalintaasi ahayd morgan gani iyo wixii la socday halkaasay ku fashilmeen daawadayaal waxaan joognaa taalladii biixi xaaji xasan maanta qayb yaro ka mid aan halkaan idinka soo daynaynay inta barnaamijka mid lamada ku kulmi doono fi amaanillah.